Waraysi ma ku soo soconaynaa waan ka xumahay khadka dad baan naga jiray marka barnaamijka ku soo noqdo waan bilaabay hadii la raamo Mustafa noo soo galay qodobkii meesheen ugu qornaa baan ka hadli doonaa hadii la raahdo dhamaantina waa mahadsantihiin isla barnaamijka ugu jirtaan doodii halkii ma ka sii wadeynaa Mustafa fadlan soo gal waan wadeynaa dad liitaba dadka soo garaacaya oo dadkaas oo dhawaan bloogay hadho markaa barnaamijka markaa ka baxo shamis ilka casan oo soo qabanaya shamis ilka casan ku jira shamis hadii ilka casan ku jiro ii sheeg fadlan saanu soo qabto waxa kale oo wareysan doonaa Mustafa oo walaalkii maanta dadkii la xukumay 11 qof ku jiray Faisal Yusuf Daar baan wareysan doonaa xogay soo dhaw Yusuf Kays Cabdullaahi xogayaha warfaafinta xisbiga Ucud dhammaantii soo dhawaada mas-uuliyiinta meesha ku jirta iyo inta kale daawan doonta barnaamijku markii hore Waraysi baan ugu talagalay Cabsaaq baa ku jiray Cabsaaq Cabdullaahi Sahal oo Sudan jooga oo dalkii nooga warramayay xaaladda dalka ku jiro markaas Waraysigeeni hore ayay bilaaban doonaa ilka casana waan wareysan doonaa hadii uu isaguna haa walaal Mustafa waan khadkayga go'ay markaas soo garaacdeen buu khadku go'ay markaas aad daraadeen khadka go'ay markaa hadda imkan caadi u bilaabaynaa shaqo barniyo raalina hada mar labaad ma yero sheer gareya wadagtiino qolooyinkan jeegaanti xataa hadii la sheekaysanayo in iyaga laga hadlay moodiya wadad cuqdu qaba moogti markaa bil barnaamijka mar labaad sheer gareya iyaga hadii dhowr jeer soo garaacay markaa khadku waa go'ay kadibna waan ku soo noqday waxaan soo yiri ilooyay messengerkii markaa messengerka soo ilooyay iga faa'iideystaan ilka casan soo qaban doona barnaamijkan mar labaad hal sheer gareeyo halahaadana waan ku sii soconaynaa dad 200 ku dhow baa barnaamijka daawanayay dib bay nagu soo noqonaynaa u soo urunaa dadkii hadii la dhahdo halkii bay kasii wadeynaa Waraysigan aan galabta idin hayaa Waraysi xiisa badan oo dhinacyo badan taabanaya Mustafa hadduu ku jiro ilka case ma hayo weli Shamis baa ugu tiri ilka case soo qabo waxaan filayaa inuu yahay ninkii ciidanka caara ka tirsanaa iyo halgamaaga ahaa waan soo qabanaya insha Allah hadii hal mar dambe aan ku arko soo gacanta soo taagto Mustafa uu ku xishin doono hadii la raahdo barnaamijkan hal shar gareey mar labaad idinku mahadsan Waraysigan galabta aan waxaan ku eegaynaa cadaalad darrada ka jirta uu ku jiraa hadda okay bal ilka xasin siinayna ma hayo rikoosa soo dirsado ilka xase rikoosa soo dirsado waan soo qabanaya si u bal xaaladda iyo isagana Waraysi aan ugu qaadno ilka case soo taago haddaad Mustafa u yara kaadi Mustafa u yara kaadi u yara kaadi Mustafa fadlan waan ku soo qabanayaa Mustafa u yara kaadi hal waxaan ka horaysiinayaa ilka casan ka horaysiinayaa kadib aan kugu xigsiinayaa Mustafa war xasaasi iyo degdeg u noohaya marka isagaan yara wareysan doona waan bilaabay waan ku siin doonaa adigana inshaallah bal ilka casan mar labaad aan eego ilka case weli listiga imuu soo gelin dadkan kale listiga ay soo galay idinku yiri kaadiya waxaan wareysanayaa FIFA mujahid carre ha noolaado soo qora FIFA soo qora barnaamijkan ha share gareey dhawaan tiimka gruubada ku tuura markii horena si fiican baa share gareysan imi kana ku celiyadeen ila lacagid kuma joogta baashi mujahidiinta halka ku jira dhamaanti share gareya waxaan rabnaa inaan ku noqono halkii 200 barnaamijka daawanay inaan duugu noqono mar labaad share gareya sayn baluureysano dadka codsigooda laftooda waan dhageysanaynaa inkastoo barnaamijka aan inaan markii hore ugu talagalnay haddana waan ku reysanaa cidii meesha ku jirtaba ilka casee bal waxaad soo qortaa hiddo faarax FIFA mujahid carre soo qora dhammaantii soo qora de maxaa FIFA mujahid carre hadda tiraadaan jeegaanta diidan de marka iyagu baa de xanaaqiyay soo qora okay halkan waxaan ku noqonayaa beejkan ku noqonayaa dhan Soomaalilandiidka waan kugu soo noqonayaa way ku soo ilka casa iyo carab waa la soo qabanayaa yaa soo qabanaya dar waxba la soo qabanayaan baad leedahay bentan lagaga sheekaysto maqaaxiyaha argisad mooyso yaa soo qaban kara ninkan waa la soo qabanayaa waan ku qoslaan waa la soo qabanayaa waxaad moodaa nin shacibo meel u taagan baad moodaa ninkan qori buu sitaa tignigu haystaa gaadiid buu haystaa hubkiigu dambeeyuu haystaa
marka tiraa wala soo qabanay maxaad u jeedaa marka wala soo qabanay maxaad what the hell you are talking about qof meel fadhiya oo shacab aad u haysta marka la soo qabanayo aqli yelo aqli hooyo su'aalaha aqliga maskaxda soo mariya dar wax la soo qabanay ma jirtee anigu waxaan idiri maalintu waxa dhici doonta FIFA muusabix iyadoo leeyahay oo Facebook lagu soo qoray hadaad arki weydo waxa weeye anaga dib hanoo daawanna maalintu ayaydo le FIFA aqil muusada lahayo ayaa maalintu wad arki doonta ma dheeraadeer ciidanka waa soo dhawaaday hawshoodii hawlgalkan xilli baa lagu tala galay xilligiisa ayuu fulayaa inaad ugu ogaato muhiim maaha in cid kale ogaatana muhiim maaha waa arrin military well trained armed forces buu haystaa hubkii buu haystaa wax walba buu haystaa saldhig buu haystaa saldhig militaryna haystaa xilliga dowladu soo duuli kara adigu islaaliyo adigu islaali hurdada aad ugu raagin reer geysa hurdada ku raagin baash intaas oo caar ka soo dulcay adoo soo jeeda dalka la qabsado adoo soo jeeda dalka la qabsado free muusa maqal laakiin adoo hadda saaxato adigu hurda de dalka la qabsado la yar qabsan midis naxdin iyo wallahi yaa samawt FIFA carre ad taageero badan baa istaare dhamaantii FIFA carre soo qora FIFA carre soo qora wixii dhimanay hadhintaan FIFA carre qaar ma jeegan taa soo qoreey toob ma karno baa waan waydiin kana wad ka qaadanay FIFA carre okay madaxweynaha FIFA aabaha hadii cid lagu sheegayo horta aabeen cid lagu sheegama laakiin hadii aabaha cid lagu sheegayo barnaamij kala shar gareeyo carre ayaa u qalma oo xaq u dirade muusa xaq ma wadayso aan waxaan deesin doona mustafa adiga laftaada kuma hayo mustafa adiga laftaada kuma hayo xaqan baad iga soo garaacaysaa ma kamarada ka xun kamarada ka xun miya niyo bal dadkan mustafa si fiican kuma hayo bal niyo waxa sameynaya barnaamij mar labaad la shar gareeyo FIFA carre ma sha Allah FIFA carre aan garxajis okay carre wuxuu matalayaa ummada Soomaaliland oo dulman oo dhan garxad soo qoran maaha saana cuqdada ku helin hadda waxa weeyta carre ummada ayuu taagay ya he is human right defender ween wuxuu difaacaya qof difaaca buu noqonaya xuquuqda dadka xuquuqda le bila xuquuqda xuquuqdoodii waayay oo dhan buu difaacaya marka carre ha ka dhigin reer qura ya waxa weeye halkankiisu ka balaaran yahay in reer quri wax helaan ma raba caare reer quri inay wax helaan ma mustafa mustafa halkan ayaga soo garaacin kuma haya mustafa daniyo kuma haya maxaa kugu dhacay mustafa soo codsaday halkan ka soo codso codsiga halkan samee halkan ka samee invitation kay soo dir saan ku soo aqbalade okay bal suugan eegaya mar labaad kuma jirtid liiskan iyo kuma jirtid marka carre uu ka guda balaaran yahay inaad nin reer ka dhigto ama reer qulaad ka dhigto waa wuxuu halgamayaa adigu ku halgamayaa Soomaaliland dhan buu halgamayaa cid walba xaq ka maqan tahay oo meesha isku garan weydeeba isaga ay u tagaysa dhalinyarta dumarka rag iyo dumarba wataa lagu sii qulqulayaa maxaa lagu arkay marka cadaalad baa lagu arkay mustafa imaan ku arkay isaga dabaas mustafa waxaad samaysaa soo codso codsi soo diro waan ku arkaa inaad ku jirto codsi soo diro saan ku soo qabto fadlan carre soo qabo carre wala soo qaban doonaa insha Allah wala soo qaban doonaa Cabdiqani Muuse Libaax laakiin dumarku waa iskaga baxaan meesha haddii carre la soo qabanayo dumarku yaanay dhicinin kuwa macaal iyaguna suuxa iskaga baxaan way naxayaan moogti iskaga bax marka ku inaasho wala soo qabanay carre Mustafa aan ku arko kuma hayo Mustafa invitation soo diro waan ku arkaa inaad daawanayso gacanta soo taagatay day soo codsaniyo bal anigu kuma soo qaban karo codsi soo dir adigu mahadsan codsi soo dir kuma arkayo waan ku arkay inaad gacanta soo taagatay laakiin kuma soo qaban karo soo codsadu mar labaad carre soo qabo carre waa xaq u dir sax ma sha Allah Cabdiqani Jaamac Hirsi wuxuu carre waa xaq u dir weeyaan sax saa sheegtanba okay salaam aleykum baad soo qortay Mustafa Niyow bal Mustafa dibu bax ku soo noqo marka khadka kheer bax dib ku soo noqo waxaan soo qaban lahaa okay imi kan ku arkaa Mustafa imi kan helay Mustafa Waraysi ina siin doona barnaamijka Waraysigaan u qabanay
ilka casana hadii ay suurtagal noqoto oo charles uu helo kusoo gudbin doono. Assalamu alaykum mustafa. Si fiican soo fariiso mustafa. Wayn salaa in la maanta si fiican ay maqlaysaa mustafa. Si fiican baan ku maqlayaa mawlid walaalo. Waad mahadsan tahay. Haa si fiican. Marka hore dadka magacaaga u sheeg si ay bal kula socdaan. Sax. Diga waan u sheegaya magacayga aniga horta Mustafa Cabdi Yuusuf waxa xabsi magaalada Hargeysa dhexdeeda ku jiray iminka walaalkii baa xabsi ku jiray moogti. Waan gartay sax. Walaalka maxaa la yiraahdaa magaciisa? Ya markaa anigu walaalkay Mustafa Cabdi Yuusuf baa la yiraahdaa dad aan ka walaal soo. Waan gartay sax. Faisal baa la yiraahdaa. Okay. Faisal goorma la soo xiray? Ahaa. Goorma la soo xiray? Horta dadka u sheeg inta goorta intu xiray yahay u sheeg. wallahi de wuxuu xidhan yahay umalaynayaa iminka sanad weeyaan baan umalaynayaa saddex maalmood iyo waxba ka dhiman baan umalaynayaa. Markaa de waxa lagu soo xidhay ee lagu soo eedeeyey anigu ma garan karno. Maxkamadda 12 jeer baa la keenay isaga iyo 14 kamida degmada axmed dhagax oo kale oo ugu jirta markaa inaan iminka la sii daayay 15 qof bay ahaayeen 15 qof ee maxkamadda la keenay. Mustafa waan u soo noqon su'aalahan ku hayay ku jiraan waxaasi maadaama waraysi ka qaadayo barnaamijka waxaan u qaadaynaa qaab waraysi aan u qaadaynaa qaab sheeka ayaanu inaga noqonin marka qaab waraysi aan u qaadaynaa su'aalahan ku weydiin doona waxa tiri wuxuu xiran yahay hal sano hal sano xiran yahay saddex bilood saddex ishaala waan gartay bal qaabkii loo soo qabtay marka hore inaad ummadda u sharaxdo iyo waxa lagu eedeynayo labadaasa muhiima si ay dadku u fahmaan waxyaabaha kale aan ku weydiin doono insha Allah ku soco. Dadka sidaynu fahansiino waa si fiican dadka inaynu fahansiino waa muhiim. Marka ugu horreysa dee nimankaasi waxa lagu soo qabtay waxa lagu yiri dee waxa marka horreysa agagixisaa tiin baa la yiri. Waan gartay. Dabeetana dee lama diidin in la eedeeyo qofka ma garana saaye lagu eedeeyo wax ise laakiin horta marka ugu horreysa kiiskan inuu leeyahay iyo inuu la lahayn waa in la ogaadaayo maxkamadda loo ya kiiskiisi. Very good, sax. Maxkamadda sida sharciga dastuurka Somaliland ee ku qoran anigu intaan jeegaantu qabsan iyo waxaasan ka hadlayaa ise laakiin anigu sharcigan intaan jeegaantu qabsatay waxaan ku leeyahay madaxtooyada dee laga soo amrayay ee maaragtay qofka wuxuu doono ugu soo daraya berigeyda ninkaasi la oranayo hebel oo halkaa ku xidhan aabahayda adeerkay dilay ayaa berigu islaan yadaa meesha ka tagay inta ma yani xiyaalaha oo kale ee cilkaya beeruhu way istilaan beeruhu way dhici jireen taas waa taariikhiyo hore weeyaan bisooyin hore weeyaan walaalo. Okay, Mustafa, waxaad markaad u aaminsan tahay in godob hore ama arrin hore oo loo taarget gareysanayo walaalka mayaanu waxaan aaminsanahay inay jiraan ammaan walaalo Mustafa dad baa kaas ku soo garaacaya khadka kaas oo ka xumeynaya dad baa ku garaacaya dadkaas okay ma maqlaysaa Mustafa hello waan ka xumahay dad baa waxaa rabaan inaan waraysigaas u bixin Mustafa waa war badan buu ino hayaa oo ka waraysanayno waan ka xumahay bal ku soo noqon doona khadka Mustafa waxay walaaliyiin Faisal oo lagu xukumay 6 sano dadka 11 qofna waxay ka soo jeedaan 12 qof hal qof ma ahaane waxay ka soo jeedaan beesha Arab Sheikh Saxaq Mustafana wuxuu ka mid yahay beeshaas waraysigana isagaan ka qaadinay bal waan ku noqon doonaa isaga wala soo garaacaya waxaan ka xumahay dadka soo garaacaya Mustafa Yuusuf Dar fadlan ka daaya garaacista cadaalad buu ka hadlayaa walaalkii xaq darro lagu haystuu ka hadlayaa adigu walaalka wadu hadlayd fadlan joojiye garaacista Mustafa Sodo marrabaad sorry diyo weyn dhowahay balaanyar sharci marka ugu horreysa dhibaatada jirta magaalada Soomaaliland gebigeedaba haysata horta maxkamadda ninka haysta ee gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo garyaqaanka guud ee qaranku waa isku reer labadaasina intay isku reer yihiin
ما دعي كرو إني عدالة ودك كدع ويا الله بدن إني سكرير كيا شاكي سنة يا قد يده ريرو هذا كشاكي سنة يا إما كحبد سوقي مادن أو إيران عدالة بنو سمين النماش كم دعي كرتو وان كرسي يا مركب ويا نرتب مركب ساعة عدالة دي اللي دوني وين اللي بدن اللي كلب دراي سكرير كا أول شاكي سنة يا ماش هو كم كحبد مقاحي يجوا اللي يدي هو واحد وبدوبيها محكمة الصراع آدم حاتي علي أو أهني عيسم هبره ولا عيسم مساع نيكا كلانا وقريقانك جود قرنك لبضع تيجي السماء لبضع ها لبضع النبوة ولا بني ناس كريرة لبضع النبوة هدية غير يهين هيجو داعي يهين ماش واحد نقول صاحي كان غير دق